6622 whatever 272 whatever the fuck you call it eventi. So it's not like you know dhaha wax xun iyo wax fiican waxay ka tahay ilbaxnimo iyo reebadinimo suldaan seera reebadii way moqtay jigjigu waligiisba joogaa duun ma arkin hadda attention kan yariiska iyo Sweden uu imanayo iyo Denmark iyo waxaan ba adduun weyn u noqotay moqtay. So he won't like in wax oo mid qana fiican uu sameeyo ba laakiin hatta adu dhaha mid qana 727 idinka maxaa karabtiin, why do you care suldaan seera hatta adu wax 727 why do you care? Why do you care? I think after Kau. Maha ku dabadi ge. Maha ka gale. Gabriel ala daha Jibril. Gabriel ma ala daha. Whatever. Okay. But like in 6-6. Ma like. Number the na'a zitu. Your angel. I think my angel number. How I'm kushega. 222. Everybody has an angel number. My friend. So how an angel number ka. Gama taqana 001. Whatever. Like. To alif, whatever. Like something, or I think when you mocked it. But I think I'm going to say that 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 I'm going to say wa ruuxanta shaydaamada ano aniga ma aanan waxa diisheeg sagabar tu xiyaar ma laha ma sharabta amarto hana gal anaga nimco habbi maxay dhahdaa naagta wajiga timaha ku lahayd naagta sitana I do not like her muktay balaayada fashu xulmaan la uslaku arkay a'uzubil walaalay fool xumadaas ku xasuustay naag oo jareera ba kamankayga caynisa ayaanta dhimoogtay dilay maxaa jareerta waxaysay maxaa jareerta ki kala dhaxday maxaa jareerta Soomaali waayay adiga DNS ka soo qaaday adar anaaba Soomaaliya Soomaali ma ka xiga adigu jareerta Afrika meesha ugu dambeysa laga keen hadda dhaxana mid qaada maxaana xayna sabale wadahay hadda DMK ga labada imanaya muqtay ayagu markay caynaayeen everything is okay ba ana hadda caayna mid qaana maxaa isla dhahay wali waxa ma aragtay wallahi bil adiyo xagna jareerkan caynaayo adiyo waxaan joogaa mid qaana jareer caynaayo آخر الزمان آخر الزمان واي آخر الزمان أو تريتو إسكي أتريشن جعلي هي الموقت وحيرا با مانتر إنا هذا ليس when did I say something bad when did I say something bad about charer because وحي جعلي لهذا الهاية مانتر دم because قف هذا الهاية يا مجر تقف دنك قلي يا مجر تقف ربط ما لهان so حدابا مقعوغا مقعوغا عوضا مانتر وحي أمالا يا متقانا إنا نا حبيبتي رمتا كوشيغي أنا ما أنت دحلا حيب متقانا رمتا كوشيغي موكتا وحاكو دا كل ياتا سومالا دوين ذي نعبيه إنا شيك شيغتين ما هبا which is true سومالا دو كوما چعلا إنا شيغتو دهد سومالا با أحب حقا في عنا دهد شرير أفريكانا هاي I don't know why you're so mad. Why ma tada kwan kegega ayinza? Why ma tada nudu hai sima tkana mhanu haayinu zaayi? Mhaki kala ay? Why you call yourself Somali band too? Dat ku na'ban oku gumeistiyo inta susanu ku gumeisan ay? You calling yourself Somali band too? For what? For what? Because dat kaan etu ku na'bihin. Halki wusirik wugu chira maanti luid mhanda da mesh suda loga li luddi liwa oktay. Okay. Taasi taasa ku daafi. Mhaki kala ay? والله بهنا أمي لسه خمك ما تنيع عين مكتة للاي ما حب التحية هه بلا سكسيات شريعة تحية هذا تحية هه دي إن إس كساق هذا أذى جو على تحية سمالي متي ذا I was like what حتى هذا خفت عاير وحل دي ترى ساني سبكي كلا anyway إسكلاتي محل وحيست إسكلاتي يا وين بكسيبه إسكلاتي محاوى إسكلاتي بكسيبه wa ay qofka Soomaali ah ee inta safar ah gali karo DJ Subeer maxaa ka wadaa wa ay qofka Soomaali ah ee inta soo safar gali kara what does that mean so you think qofka duu safar in taajir yahay what about me I'm taajir too 2 days ago like a week ago New York aan joogaa haddana Amsterdam aan joogaa what the fuck like you think ticket ka diyaaradu qaali yahay aslan gaas ay sidii passport ku baxday ma taqaanaa bay bacanto tigidka waxa duunka ugu raqiisan Soomaalida markay ina jahilintiisana ku gaarsan magta traveling is the cheapest thing you can do
because erin biya qaadane cuntadaada guriga dhexis ku karsane you literally are not using any money waxaan ku dhahay wa bixi bananaada soo wareega sawraataada iska soo galay shopsterada soo wareega meelaha qaaliga la taga tigi wa soo noqon what you think aad qofku travel galay lacag inuu haysto a'uudhu travel ina ku dhahay wa the cheapest in adduunka inta ku nooshay asameen kartid والله والله قف كيو كسايا كسايا الدونك وحا اوغو رقيسان ات سوبين كارتا اي وحا وا انا ترافل غريسو بيكوز العق ما سمتايمز بارتا تيكت كدن وحا كويسا ايش كونتون حدا حدا ما ارتا اصل رب انا كبح ما تخانا او اده ما لاق لاق سقاد وحا سوغنا ما تخانا الا اي اكتوبر سوغنا وحا لاق يابا 500 كرونر تيكت كيغ انا كو هلو حدا حدا مروكا رب انا اده ما تخانا waa sugana tigidkayga waxa go'sana hadaa rabo inaan baxo let's say december araba inaan baxo december hadaa rabo inaan baxo waxa go'sana 43 months ka hor go'sanaaya kabaad maxaa suubina ma ku sheega tigidka dhan waxa laga yaabaa inuu noqdo 1200 lacag miya xasito tigidkan 1200 lacag tahay is literally nothing on top of that guriga deginta mid qana waxa laga yaabaa inuu noqdo $700-$800 a week cuntadana waa soo gadanay cuntadana guriga dhexisa ku cunay hadaa habeenki marka bixisna meelahaas soo wareegay let's say cabitaanka clubka everything $500 adi trip kaaga waxa laga yaabaa inuu noqdo $4,500 literally that's nothing haga sheekeynaysa anaa sa faqir tahay ma sheegine oo waxaan ku leeyahay the 4000 ay kula tahay $4 million because marka lacag ay sinin $4000 $4 million ay kula tahay dadan waxa qana mid qana $100 u yahay $200 $600-$700 weliga ma aragta lacagta lama xisaabiyo just let me tell you something ya saxana ku soo binay dhigayso waliga lacagta xisaabinin dad aan waxa qana maanta account kaygintaana ku jirta maxay baan haddana sanadka dambe hadaad aragtid the same amount ay ku sheegay ku dhahayn account kaygintaas ku jirta waliga adduunka inta ku nooshay mid qana lacag xisaabin lacagna ka hadlin marata lacagina ku soo gasho do you want lacagina ku soo gasho ha misamay haddaa arabta lacag inay ku soo gasho madqaana waliga lacag ha xisaabinin lacagtaadan ha ka qatanaan lacagtaada ka noolow venti ka raaxaysa lacagtaada lacagtaadan ha xisaabinin lacagtaadan ha ka hadlo dadka dhihin I have this waxaan haystaa 12 kun waxaan haystaa 4 kun who cares 4 kun 5 kun hadaa haysatid nobody cares waliga qofa dhihin lacagtaas account-ka ku jirta afkaaga heeso hana xisaabin in maanta nan akankaaga fiirin intaana ku jirta no because literally mentally faqr ya ka tahay hadaba bilowda mtaqana lacagtaada inaad xisaabiso that's faqr markuu ku imaanayo that's markta wuliga markaad heer gaareen now wixii kugu jira akankaaga ogtaa ignore garee just waxa uu ignore gareysa akankaasi taa maanta